soo bandhigay muuqaalka suudiyaha kaasi oo ku tusinayo gumaadka iyo weliba xasuuqa ay Soomaaliland ka geysatay laascaanood. Waxaa la duubay dokumentariye aad u fara badan, waxaa la keenay rag caddaan ah, qaarkood qoraalayaal ah, qaarkood matala warbaahinta caalamiga u shaqeeya, isla markaana adduunka u gudbinayo wixii ka dhacay laascaanood. Muuqaalada iyo weliba waxaa la duubay oo weliba muuqaalada qaarkood droneskooda duubay, iyagoo magaalada duqaynaya baasaa ugu shubay, yay duubeen iyagoo ku faanayo. Kadibna maxaa dhacay marka muuqaalkan kugula wadaagi doonaa Sheekh Aadan Weli amaba qaar ka mid ah culimada SSC oo aada u garanaysaan tan iyo markii uu bilowday halganka SSC ilaahay maanta u taagan difaaca dadka iyo difaaca shacabka reer SSC Khartoum. Waxa uu ku baaqay in layska celiyo dullaanka qaawan ee uu soo qaaday Muuse Biixi iyo ciidankiisa. SNM waa jabtay xaqiiqda laga hadlo. Haweenimadii xalay ergaha wixii ka dhacay waad ogeydeen xarunta gobolkan Sanaag. Laba qof baa mataqaana dhimatay. Labada qof waxaa lagu kala sheegay in labada dhinac ay mataqaana ay kala jireen, ninna uu ahaa harti, ninna uu ahaa iidur, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Laakiin waa laba nin oo mataqaana naga baxay, maynu u baahnay inay naga baxaan. Laakiin maamulka SNM-ta ee dhibaatada ku haya dadka deegaanka ayaa mataqaana sabab u ahaa. Ilaahu naxariisto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu horey ugu faa'iiday inuu sameeyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku guuleystay amniga magaalada Muqdisho inuu gacanta uu ku dhigo. Khubaro caalami ah oo arrimaha falanqeynayaba ka sheekeeyey qaabka loo sugay amniga. Haddana waxa weeye doorka labaad waxa uu bilaabay la dagaalanka musuqa. Rag badan oo caan ah oo wasiiro, wasiir dowliyaal iyo weliba agaasimayaal baa xabsiga loo taxaabi doonaa oo magacoodana lasoo sheegi doona. Muuqaalka sheergarey asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno habeenimadii xalay shaqaaqa ka dhacday magaalada Xirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasi waxaa ku dhintay laba qof. Shaqaaqadi meeshaas ka dhacday waxay ahayd mid aan loo baahnayn, balse ay SRMT ay sababeen, iyaga oo mataqaana dadka iyagoo diidan calankan SRMT ay samaysatay ay dabcay inay ka taagaan qeybo ka mid ah magaalada Xirigaabo. Xirigaabo waa laba daan, waa la kala degan yahay, qeybna waxaa degan Isaaq, qeybna waxaa degan Harti. Saas daraadeed marka waa la kala lahaa magaalada Weligeedba. Xitaa barasaabka marku uu soo maro, barasaabka soo maro soo magacaabo magaalada saasuu ku xukumi jiray. Kuwana sidoo mataqaana waxay samaysan jireen, kuwana mataqaana waxba ay samaysan jireen. Laakiin isudhexgalka bulshada iyo walaalnimada dee waa gooni. Laakiin waxa u kala soconaa waxa la yiraahdo SNM-tan iyo nimanka ay wataan iyo nimanka nidaamkooda way kala soconaayen Weligeedba. Habeenimada xalay waxay damceen xoog in mataqaana ay dadka shacabka ah ay ku caburiyaan, isla markaana ay 18 May in la xuso oo calanka mataqaana Soomaaliland ee halkaa la geeyo. Soomaaliland waxa ay waday xasuuq ay ka geysatay gobolka Lascaanood ee magaalada Lascaanood gobolka Sool. Xasuuqaasi inta badan waxa mataqaana muuqdo oo dadka ay arkayeen bahay, laakiin iyagu way inkiriyeen. Muuqaalkan aad hadda aad arkaysaan waa muuqaal iska duwan ciidamada Soomaaliland. Waa markaan dhihi jiray ma fikiraan aqli ma laha, because habeen maalin khamri iyo droogo iyo xashiish iyo qaad iyo qashin iyo cabayaan may ogaba markaa waxa ay ku jiraan inay ciidan baaki ay yihiin. In kale ma ogaba xataa lasoo dirsaday oo la yidhi wardakaas mataanaysoo gumaad ma ogaba. Xitaa haddii maanta mataqaana dhankaas hargeysa loo jiheeyo way iska aadayaan, because waxba ma kala garanayaan. Drones bay qaadeen, waxay ku duubeen, iyay ku duubayaan iyagaa isku duubayo, iyagoo duqaynaya mataqaana magaalada Lascaanood oo dadka xasuuqay oo meesha ay taagtaagan yihiin. Horena waa idiin sheegnay in warbaahin caalami ah ay duubtay drones ay dirsadeen, ay duubeen qaabkii mataqaana wax u sameynayeen. Tii iyada gooni u taallo waxaa soo baxay batay iyaga lahaayeen ay ku duubteen. Maskaxdooda xitaa ma keenin warba falaashkan ka bixiya mid kala geliya, numeriga ka bixiya mid kala geliya maysan keenin. Intay u daayeen baa laga soo qaatay, kadib waa tan baraha bulshada lala wadaagayo. Waad arkayseen warbaahin caalami baa tabinayso oo la wareegtay waxaa mataqaana ka dhacay xasuuq bini aadanimo kii ugu xumaa abi yaa ka dhacay. Guryihii waa la burburiyey, dadkii shacabka la dhameeyey, wax loo rartay maraha, goobihii cibaadada la burburiyey. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay dadka maatida shacabka ku nool Lascaanood inuusan hal qof ka harin. Waa horey bay u dhaheen
inagu dhulkana anfacayo dadkanana anfacayo dadka aan iska saarno dhulka ayaana anfacayo taas markaa tay ku talagalay meedka ilaahay ma dhihin oo suurta gelin wariyaal caalami ah imaaday waxaa la sameeyay muuqaalo documentary la duubay dadkii dhibaatada gaartay goobihii dhibaatada gaartay wax allee wixii matqana la hayay oo ahaa cadaymo yaa matqana caalamka yaa loo bandhigay taa marka laba qayb weye qaybna matqana de ssc xaruntoodii matqana ukeedka uu ku haraya mar walbaba dadka kale ee wariyaasha ee inagu kale wax tabinayna qayb ka mid a la siidaysa ay caalamka ay u tusiyaan maalinkii waxaan bilowday ilaa maantana inagu waxaan u taagneen garab istaaga ssc khaatuma saa daraaddeed marka annagu mar walba waxaan doonaynaa in nabadgelyo lagu wada noolaado mar walba waxaan doonaynaa in ray ssc aayahoodu iyagu ay ka tashadaan sheekh weli oo mataqaanaa ka mid ah culimmada ray ssc oo ahaa dadkii halgankan u taagnaa kana mid ah guddiga 33 waa hadlay waxa uu sheegay bal fiiri nin intukuu soo qaatay hubiyaal iyo qoryihii ugu waaweyna kugu duqaynaya habeenii maalin adigu waxba garabsan doonayay inuu ku xukumo haddiiba aada u gacan gasho muxuu kuu samayn karaa dee waad garan kartaa adigoo maanta mataqaana qori aa kala ordayo iska dhicinayo nin mataqaana qoryihiisii ugu waaweynaa oo jabuuti soosis kugu duqaynayo hadduu beri u gacanta kugu dhigo dee wuxuu kugu sameynaya waad garan ugu haddan ka hadlayaan dhahay dhulkan u baahan waa kay dhaheen ee dad oon baahnin dhammaan intay baabin karaan baabiinayaan laakiin sidiisaba dadka ma guuro dadku ma dhammaado waayo hal mar gam ma dhahayaan suurtagal maaha hadday dhihi lahaayeen falastiin baa 50 sano la xasuuqay israa'iil ilaahay daris uga dhigay oo xasuuqaysay taasaa mataqaana la odhanaan lahaa marka sheekh wuxuu yidhi war u kaca halganka hana la iska dhiciyo snmta iyo mataqaana qolyahan soo duulay ee doonayo in ay duleeyaan haweenka iyo cibaadada iyo mataqaana dugsiyada iyo dadka ree laascarood gaar ahaan ree ssc khaatumo dadka doona inay dhibaateeyaan aan u wada midowno aan iska istaagno aan u istaagno kii af ka hadli karo ha ka hadlo kii gacan qaadi karan ha qaado hana iska dhiciyo ciidankan snmta ee duulaanka qaawan kusoo qaaday gobolada ssc dhowaana waa la iska dulqaadi heeryada gumaysi bal aynu aada dhankaas iyo koonfur iyo saaxiibkay gooni gooni markaan soo dhawo xasan sheekh maxamuud waa hadlay isla markaana waxa uu sheegay inuu la dagaalayo musuqmaasuqa isla markaana dagaalkiisii u horreeyey shabaab uu la galay uu ka guuleystay haddana usoo lixiyay dhankaas iyo musuqmaasuqa rag badan oo maanta jagahayana ee xabsiga godka jilacow ay tegi doonaan casaasha waa mahadsan tahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud shalay khudbad ayuu ka jeediyey masaajidka madaxtoyada ku yaalo maxaa la yirahda iyadoo markaasi dad badan oo mas-uuliyiin ah iyo wasiiro iyo xildhibaan ay halkaasi ku dukadeen isla markaasna wuxuu ka hor sheegay inaan loo adkeysan karin dadka shacabka la dhacayo marka wuxuu yidhi tuug kula saaxiibna ma aha kula ehelna ma ahin mustaqbalka ummadda soomaaliyeedna waa halaynaya marka wuxuu sheegay in qofka tuugga hadhow markii la qabto dhihi doono waa ila qaraabo ama wuxuu yidhi waxba ii taraya waxba u tari maaya ha ogaado marka wuxuu yidhi 5 million oo caruur soomaaliyeed waxbarasho haysan hadda adi kuwaad waxbarto oo aad micnaha dhaqaale aad ku bixiso oo bisha 20 dollar iyo 10 dollar ka bixiso kuwaan intaas haysan waxba baranina jiro marka wuxuu yidhi kuwaas maxaa u qorsa soo yidhi haddaa markii ninka mas-uulka wax inuu dhaca u ogolaato kuwaas maxaa kaaga banaan midda kale wuxuu yidhi ma ogolin in wax la dhaco tuugna na la ehel maahin waana soo qaban doonaa ragga ugu sarreeya mas-uuliyiinta dayihin xataa xabsiga la dhigi doonaa marka taas waxaa leeyay madaxweynaha soomaaliya wuu ku mahadsan yahay maadaama uu ka hortegay corruptionka dadka qaarna ay leeyihiin waxaana wuxuu maqashiinayaa maxaa la yirahda shacabka dadka laakiin waxaa la sheegaya madaxweyne xashan maxamuud inuusan ahayn kii hore oo la arki jiray ama corruptionka iyadoo waxyaabaa laiska walaaqanayo uusan ka hadli jiray ka amusi jira maaha hadda ninkan waa nin isbedelay wuxuu sheegay inuu 60 sano kor u dhaafay maanta wixii ka dambeeyana adduunye uu raadinayo inaysan jirin wuxuu yidhi lacagna waxba iima tarto hanti aan dadweyne ka qaatana waxba iima tarto waxaawaay nin 60 gaarana 60 kalama haysto qof bini aadan oo 60 helaayo ma jiro dha aada u adagtaa marka wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed oo hal mar isqabsado aan rabaa inaan ka dhabeeyo mid kale dowladda soomaaliya waxaa la leeyahy waxay dhaqaale aada u fara badan ka samaysay la dagaalanka shabaab
هذا وين؟ مادام اللي ليه دولدو وحيد دلبتي ان الشباب اي لا دغاشو دقاله فر بدن كو دلبتي او مراكنك اي ودمك اي كا عاويان سي مركاسي الشباب كو لوغ خري شركه مراكنك لغ ليه او دولد هور مخا عبد الله فرماج حس على غير هوغامين اي شيس لغ لنا جرت ان شدال كي قودا سوماليا مركا شركه دي اسلا شركه دي كو سو لاوتاي مركو حسين محمود يمدي مركو خي يري وا ان هور مركا روخي دهن شركه ان ماشي لغ سارو شبابك هدي كل هدو كالما شدال كي ميل هدي سو ويرا دباتي او غيسنيا مركا ان دقاله ايا لوغ سي شركه بدن اي كو badana dhaqaale ku bixiyay si maxay shabka lagu xoreeyo Soomaaliya marka in dawladdu hadda dhaqaalahaas faraha badan heshay isla markii uu adeegsatay shabka waxaan leeyahay waa soo dhowdahay in shabka gulistan in shalay ay ilaa xalay waxa in duqeyn looga geystay in maxay raadada bari meel ku dhow bari maahan oo meshii la kuntu waray tuulo hoos tagto ayaa aad macnaha loo duqeyay 44 nin oo shabka ayaa duqeyn lagu dilay marka waxa umalaysaa hay'adna sa sheegtay arintaasi waxaana sheegtay in dabagal ku yeesay dadkan marka boqolkiiba waxa umalaysaa 90 in la soo gabagabeyn doono shabaabka bishan iyo bisha ku xigto in markaasi wax yar oo 110 soo hari doono wax ka shoo hada weyn ma san tahay daawad iyo waxa intaas ku soo gabagabeyn barnaamijkan kooban ee ku dulmeerna xariga ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood Ergaabo iyo waliba gudahan SSC Khartoum iyo waliba Soomaaliya oo aan ku soo qaadanay la dagaalanka uu kula jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ururka Al-Shabaab iyo waliba musuqmaasuqa iyo qof kasta oo ehel u ah musuqmaasuqa muqaalka shir garay sabtinana la wadaagay.